tartanku kubadda cagta oo loo qabtay 16 xaafadood kooxo kala matalaya ee Boosaaso ayaa waxaa qabatay hay'adda nabad sugidda BSF. Tartanka furitaankiisa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Bari duqa degmada Boosaaso waxgarad, wasiirkii hore wasaaradda amniga Puntland Cabdirasaaq Aloore iyo mas'uuliyiin kale. Munaasabadan lagu daafuray kooxo ku ciyaaraya magacyada 16 xaafadood ee Boosaaso ee ka kooban tahay, waxaana looga dan leeyahay sidii dhalinyaradan looga wacyigelin lahaa waxyaabaha saameynta ku yeesha mustaqbalkooda sida taariikhda iyo argagixisada. Tartankan kubadda cagta ee dhalinyarada xaafadaha Boosaaso isku arki doonaan waxaa maalgelinaya hay'adda BSF, waxaana u dhammaystiran qalabka ciyaartoyda. Tartankan waxaa fulinaya xiriirka kubadda cagta Puntland oo ugu horeeya gudoomiyahooda Mustafa Majacase, waxaa sidoo kale garsoorayaalka ah garsoorayaasha ugu caansan gobolka Bari ee heer wasaaradeed, waxaana uu socon doonaa muddo ku dhow 10 ciisho. Cabdiqani Jaamac Muuse oo ku magac dheer Fanduul oo ka mid a saraakiisha hay'adda BSF ayaa ka warbixiyey ujeedka ay ka leeyihiin tartankani. Waxaa loogu talagalay isdhexgalka iyo nabadgelyada magaalada Boosaaso iyadoo amniga ka qaadanaysa qayb weyn. Had iyo jeer waxaa Boosaaso ka dhaca macnaha dhalinyaraha xaafad isu laysa tahriib badan, dhibaatooyin badan. Marka waxaa loogu talagalay in loo dadku isdhex galaan, isbartaan, dhalinyaradu isu timaado. Arrimahaasoo dhan ayay qayb weyn ka tahay. Waxaan halkan ka salaamayaa u mahadcelinayaa agaasimaha guud ee ciidanka BSF oo martigeliya koobkan, fikir weynna ku bixiyey iyo duqa degmada Boosaaso injineer Yaasin Mire Maxamuud waxa uu tilmaamay tartankan inuu yahay mid aad u wanaagsan. Waxaa la rabaa dhalinyaradu inay ku baraarugsanaadaan qolyaha tahriibka, inay ka baraarugsanaadaan cidda kulu shaqa leh nabadgelyo xumada. Sportisku waa caafimaad, sportisku waa isdhexgal bulsho. Qofka sportiska waa inuu ka madax bannaan yahay waxyaabahan shidada ah, qabyaaladda, argagixisada. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland Mustafa Cabdiraxmaan Majacase ayaa sheegay in xiriirku wado shaqo aad u wanaagsan oo culus. Xiriirka kubadda cagta Puntland waxaa ka go'an meel kastoo kubadda cagta lagu qabanayo inuu tago oo dhowaan annagu waxaan ku hawlanahay horyaal kubadda cagta Puntland oo dowladda dhexe Soomaaliya ayna qaban. Waxaa cayaaraya 9 kooxood, wuxuuna socday muddo 4 bilood. Waxaa noo haray 3 kulan, xaqiiqda wax caqabad naga imaan, waxaana lagu waday iskutashi. Kol xilli kubadda cagta Puntland fursadaha waxaan kaga faa'iidaysanay maadaama gudoomiyaha gobolka duqada magaalada fadhiyaan in xilli kubadda cagta Soomaaliyeed uu ballan qaaday 2 garoon Puntland ka mid inuu roog dhigo. Kriteriyada lagu xirayna waxa weeye cidda u diyaar garowda inay garoonkooda wareeggiisa dhammaystirto oo uu noqdo garoon fadhigiisu dhammaystiran yahay. Gobolkii u diyaar garowa Puntland baa nasiib u yeelanaya in roogga la dhigo. Gudoomiyaha gobolka Bari Dr. Yuusuf Maxamed Waces Dhado ayaa u mahadceliyey saraakiisha hay'adda BSF, waxaana uu sheegay in uu tartankan qayb ka qaadanayo amniga Boosaaso. Sportigu wuxuu dawo ka yahay caafimaad ka yahay akhlaaq xumada, wuxuu dawo ka yahay oo caafimaad ka yahay xagjirnimada, wuxuu dawo ka yahay muxuu ahaa habdhismeedka iyo caafimaadka qofka, wuxuu dawo ka yahay akhlaaqiyaadka, wuxuuna keenaa magacyo badan. Waxa weeye degmo hadday guulaysato ama xaafadii guulaysatay, xaafadaasi guul baa u soo yeelaysaa. Dhallinyarada sportiga waxaan ka rajaynaynaa inay dadaal badan sameeyaan, inay iyagu muxuu ahaa isdhexgal sameeyaan, inay muxuu ahaa dadkii xaafadda muxuu ahaa sidaas oo kale uga baalkeeyaan. Muddada uu tartankan socdo waxaa isku arki doonaa dhallinyaro kale matalaysa 16 xaafadood ee Boosaaso, waxa ayna qayb ka tahay isdhexgalka iyo ka wada shaqaynta amniga magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Waxaa sidoo kale aan ka marnayn gabagabada tartanka in la bixin doono abaalmarino iyo koob la siin doono kooxda ku guulaysata iyo ciyaaryahanada ugu wanaagsan. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.